ay madax banaanida dawladda soo noqotay aan goboladii gobolada iyo degmooyinka aan la kala xadeynin waxa soo dhameen waa waajibaadka gola wasaaradda arrimaha guduhu ay wadanka u qaabilsan tahay annaguna waajibkaygu waa inaan wasaaradda iyo wasiirka wax ka weydino hase yeeshee waxa nagaga timi wasiirkii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha wada shaqeyn la'aan annagoo ah guddi dulqaad badan oo degan oo waliba wasiirka ka xishoonaysa in badanna u seeta dheeraysay oo ummadda ka qarinaynay oo xishoonaynay oo asturaynay oo annagu mar walba aamusnayn hase yeeshee maanta waxay soo gaadhay meel aanan qarsan karaynin wada shaqaynta wasaaradda iyo wasiirka naga haysata arrintii wasiirkana waxaanu maanta laga bilaabay u gudbinaynaa shirgudoonka nuxurka shirkayga jiraay intaas uu ku kooban yahay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.